ciidamada booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku qabteen daween aad u badan oo kaarjibiyaal ah oo ay ku jiraan kaniin iyo sidoo kale cirbado loo isticmaalo xilliga foosha dumarka. Afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Duudisha ayaa sheegay in daweynkan ay yihiin kuwa si qaldan maalin walba loogu isticmaalo waddooyinka magaalada Muqdisho. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa hadda waddan ka dhigatay balwad ay maalin waliba isticmaalaan, waxaana la aaminsan yahay in ay dhalin badan ay naftoodu ay ku waayeen, kuwa kalena ay nolosha haatan ku silicsan yihiin. Kaniiniga la yiraahdo Betadin oo ah xanuun baabiye xooggan islamarkaana la siiyo bukaanada dhaawacyada halista ay soo gaaraan ayaa dhalinta ku nool gudaha dalka waxay u isticmaalaan tiro ka badan inta la siiyo bukaanada loogu talagalay dawadan. Saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa gacanta ku dhigay noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadarad ahaan, kuwaas oo kala ah tramadol capsule. Noocyada daawooyinkan ay kala yihiin ayaa ah tramadol capsule oo 100 mg ah oo soo saarto shirkadda Zain Pharma, iyo 50 mg oo isla tramadol ah oo la yiraahdo Simadol oo soo saarto shirkadda Simadol. Waxaa kale toon halkan saad ugu jeedaan aan ku soo bandhigaynaa maantay kodayin sharooba ah oo iyaduna laba nooc ah oo kala ah benyeliin original iyo kodayin oo ah sharoobooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo laakiin loo isticmaalo si muqaadarad ahaana. Waxaa kaleeto halkan ku soo bandhignood arkaysaan cirbada la yiraahdo Betadine oo iyadana 100 mg ah, taasoo sidoo kale ay soo saarto shirkadda Mertidel Pharma. Waxaa kaleeto halkan hortiina ayaala cirbadaha nooca tramadolka ee la yiraahdo Rabadol oo ay soo saarto shirkadda Radiance Pharmaceuticals Company oo dhammaantood ah daawooyin sifo sharci darro ah looga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee aadan cadde, kuwaasoo loo isticmaalo muqaadarad ahaan. Waxaad ogtiina la socotaan dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada intaa la eg oy ummaddeenna ku hayaan kaniiniyaasha noocan ah, walow ay leeyihiin faa'iido kale oo siyaabo kale loo isticmaalo, laakiin haddana marka loo isticmaalo si ka baxsan sida caadiga ee dhaqaatiirtu dadka u qoraan ayaa loo isticmaalaa daraagis ahaan, waana arrin ayaamahan dhow soo badanaysay. Sidaan dhowr jeer oo horeru u sheegnay, muqaadaraadku waxay yihiin faktarka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dembiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo. Marka shirkadahan ay ka mid tahay shirkadda Zain Pharma iyo shirkadaha kale la halmaala ee daawooyinka noocaana soo saara, ganacsato Soomaaliyeed ayaa dalka keenta daawooyinkan oo sifo sharci darro dalka kusoo gelisa. Ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah, maxaa yeelay haddaan cid ogolnahay inay dadkeena dhibaatayso lama aynan dagaalaneen khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahaan u baahannahay in laga ciribtiro, maadaama garoonka diyaaradaha ee aadan cadde iyo dekedda caalamigaaba lagala dagaalamayo waxay u beddesheen inay dhulka soo mariyaan. Sidan horeday kugu sheegay, daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan uu ka mid yahay, dragiskan uu ka mid yahay, siyaabo kala duwan iyo xilliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha aadan cadde lagu qabtay, qaarkood ayaa gobollada dalka u socda, qaarkoodna iyaga oo sifo sharci darro ah dalka kusoo gelaya. Marka waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaalay qawaaniinta caalamigaaba aynan ogoleyn, sharcada Islaamku aynan ogoleyn, taasoo dhibaato ku ah dadka inay ka waantoobaan. Ciidamaduna waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka ummaddeena aan u ilaalino. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinta jirkooda ku daroogeeya dawooyinkan ayaa waxa ay ka soo iibsadaan goobaha farmashiyaasha ee lagu iibiyo dawooyinkan, waxaana waddooyinka magaalada Muqdisho lagu arkaa iyagoo aad u dawaqsan islamarkaana fadhiya meelo kala duwan oo ka tirsan waddooyinka magaalada Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.